بسم الله الرحمن الرحيم في من موعد عنا وناكسن تاوديال كسر دوا دوركي ورباهين تدلجر وهبين والبهذا هيو قلاع داوتان وهبين مي سنينا لبعتن كبش الشناد لبكون سقالي طبعا وركو عارضين أخريا نوح واحمد محمد أنا قد بدأت كدا وانتن تان عا وحكم ذا حل دبانا ذا كل هالشعب كبرلمان كصومالي وانسحية شعيق بادرولكا madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo ku sugan magaalada Kalkacayo oo booqday goobta dawladeed iyo qalabka lagu dhisi doono hoggaanka garacada Soomaaliland oo jawaab ka bixisay hadalkii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaane Xaliime Yare qodobadaas iyo kuwa kale oo dooranayaan idin haya mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku sugan magaalada Kalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kormeeray qalabka lagu dhisi doono degmada Karacada waxaan meesha u fadhinno ama aan ka hadleyno wax maqan maahan waa waxa dabadeena yaalo oo halka yaala qalabkan oo dawladda Puntland dhamaanteed gaar ahaan gobolka Mudug muddo dheer u sugayay inaan maanta halka iyagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba isugu nimaano waa guul xaq Ilaahay ka sugnaatay mashaariicdan waaweyn oo hadda laga sheekeeyay kuwa hadda socda iyo kuwa imaan doonaba intaba dadaalka dadweynaha iyo dowladda oo iskaashaday bay ku hirgeleen inta qabsoontay inta dhimanna intaas bay ku hirgeli doonaan haddii la helo baad ogtihiin mashaariicdaas bilowgeedii xukuumadihii naga horreeyey ayaan uga mahadcelinaynaa oo waqti badan geliyey haddii ahaan lahayd airborka haddii ahaan lahayd dekedda haddii ahaan lahayd waddada iyo customka intaba dowladnimadu waa qor isku dhiib qofka sharci baa lagu doortaa sharci buuna ku shaqeeyaa sharcigaana faraaya inuu danaha dadka ka shaqeeyo ma aha wax maskaxdiisa ku jira waa uu ku khasban yahay hadduusan u shaqeynayn xukuumaddaas dadkeedu waa ka tashanaya xukuumaddan hoggaaminaya waxaa dhab naga ah inaan bulshada u shaqeyno mashaariicdii socotay iyo kuwa Ilaahay nala kulmiyey inaan annagu abuurnaba inaan ka shaqeyno waxaa maanta ama gaare ama ku socda wafdi magaalada Addis Ababa wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkii maaliyadda oo ka soo hadlaya sidii dowladda Itoobiya iyo Puntland uga wada shaqeyn lahaayeen customka dhinacooda dhinaceenna kale wasiirka maaliyadda ayaa halka maraya oo ilaaha idankiis dhowr beri ka bacdi u gudbi doona halkaas si dhinaceenna ay uga hirgasho inta naga dhiman dhinacyadeenna muddaan sugaynay labada daraf laakiin waxaan goosannay wadahadalkiina inaan wadno shaqadiina inaan bilowno safarkeenna ilaaha idankiis hadduu hirgalo jayna waxyaabaha ugu waaweyn oo mashaariicdaas ay qaybta ugu weyn mudug ka leedahay oo airborka ayaa ka mid ah dekedda dadkii hawsha waday baa ka sheekeeyey waxa lagu helay awal waxa ay oran jireen reer Galkacyoodku isku tashareenna laakiin keligiin iskuma tashan kartaa naftiinna inaad beer u sheegtaan ma aha awalna waxa wax qabta waa dowladnimo haddana dowladnimo wax qabanaysa marka kuwa aan dowladnimada rabin horta iska qabta dad aan dowladnimo rabin baa jira dowlad la-aan mashaariicda ka sheekeynaysaan lama qaban karo Puntland iyo Security Council reer Mudug baa isu keenay waa adag tahay waa Security Councilka dowladuhu la xiriiraa Puntland waa state marka state iyo Security Council waxa isu keenkeena waa idinka horta idinkiina xagal daacin badan baan laga sheegaya runda marka loo hadlo maanta reer Mudug baa noqonayna annaga wax qarsan maayo awal xoogaar baa reeban jiray laakiin mar hadduu garaadka yiri marka waxba la kala qarsan maayo kulligeen waxaa la rabaa dowladnimada inaan ku faraadeegno taasaan wax ku noqoneyna taasaan ku jireyna taasaan horumarka aan tiigsanayno ku gaari karna dowladnimo la-aan ninna meel kuma gaari karo waad ogtihiin maalin dowlad la-aana dhibka ay leedahay Puntland arageedu wuxuu uga duwan yahay in badan oo geyga Soomaali ah waa maamulka iyo kala dambeynta ee dhisteen maamulkeennaas oo isugu jira laba qaybood qayb dhaqan iyo qayb dowladeed oo iswata ayaa horumar lagu gaaraa
هذي اللي بدأ سكالة دقائق بربر هرانتي سوي مركب واحد رجينا يا إلنا ودجرو من نمط اللي جش قايو دم تعام كل جش قايو معناه دم ما هنا الاسخلافين هنا أركتيد الوكلة دورانين هنا الاس معارضي معارض نمط وقولنا هلا جو حال روا معارض نمط وضد الدول نمط له لكن ورك اللي شيء قايو وضد الدول دمس معارض ما هكاس معارض نمط وتوسين وحين نقل درينا نوشك تان ديار باونا هاي وحي آن قرنوينا نوشك تان إنان قادنا ديارونا وحي انتا كبحسن هاد دادكو هاقبتان مرده هنه دولد داسي قبانيس وحي انتا كبحسن دولد دو وحالو دورتي وشرعي لغو دورتي و دادكو كو دورتين إنا يدانو هاد كشاقيسو وي أمنيقو دا كشاقيسو كلا دنبين تا كشاقيسو وحا قلدان أي سحدو هالك ما أهماشي آن هولاها كفر فوري لها لكن فرصة دارة نوقفها إذا سنة يا وزيرك وزارة ورفع فين الصومالي لنا يا جوابك بحياي هذا الكي كدوميها كدي كدور شوين كما ذا حبنان حليم يري كاسو هاي كوشك تين دور شوين كقفي عدا ولقو ذا الصومالي كقبسون توصلنا لبكون قابي ولا بعد سنة الصومالي ده حكومة ما هذا حليمو قبيجي فرح نور نکل ایران نه نه اسکا دی وریاده کلا قوسی نه قوام الله دا وحناه کلا قوسی نه ان کلا قوام الله آن سبب تو آه وحی فرینتی امت ریس و مالن تریس استی دی لواطن کاسه ندارد ولی انتقال دادم کلا گفته ایدی میادو دای فری ای تری دنبال که ها أومت تدعو هو يندو هو بكو دعائي وحبوه يكو قادم وعي ولا له هني رسوم عليه. إن أنتي كوميشنك تورشونك وحاجة كشيء غير أنو قرأ ودعى غير ماي. قدومي هكا هيد بهذا الشيء. سؤال ويتي وعتري. مرشحين تا. سومال لنا كقريب قادم نسبة الحين نمدو. ليش كوه حسوا قدبيه. مرشح نمو. وحنا نقول جوابية ورد المدرسة الهشية ويدن كو الصومالية هشية ويدن كو الصومالية هشية ويسو تقو او شنطن ميلودي اللي حذر ميلود او كرف ريدان كبا حاو ميد نقل وضا هذا الكانو يدن لفر ايا مرارك غار قلد نقون ايا يدن كو شنع اني ميد كيلي نلا احضشو شن او كرف ريدان لين runtii daraarta go'aanka aan la qaadanay oran maayadeen ma jiro oo dawladdeedu way qaadatay hase yeeshee qaabku waa qaab roon muuhay sababtoo ah ismoolaanan soo eeganeen dee leeshan bay u kala fadhiyaan qolada muqdisho uun labaanaan iyo iyo tanina qolba labaanaan muranay isu tagadaas ma nahay leh هل قدر أن يشيء استدي لا تسنو نفرق سيسناء الماذا الرجال سقط شلا أو حنقض أوان يدين كدو عين الناي وحنا ما نيا أم الله إن دقي سنة يأكل خير سومالي دخل شنتي سومالي كم بدي ما كان محض لنا إن أم هذا الكي هو حكتر قرروا البود عيننا وحنا لنا هاي لهاي هاي البركة إلى هاي خير هاي السي إلى هاي هاي المذاي iyo nafraqay nahasta darar walba hawariya hawar beelka noola taagay war labadaas masuukiin masuukiin mid baaban lahay Soomaalida kale wasadaxdi Soomaaliya kale jabuut kamid tahay kil kamid yahay NFP kamid tahay warmaan kale gaaro wuxuu sheega ha shantaan u deedeena saddexdiinuna kamid ahaydeen oo sheega waxaad ku tiraahdaan war shantayaduba dowladaasay ku jireen ilaahum bay idin kulmiyay sii daaya saddexdeeda waan idinka tagnay intaa ku dhaha ilmaa reer u sheega oo idinka laftiin dee la waa tashateene
anagu intaan u tagnay ba 30 sano iyo 28 kan aan ku jiraa dhibaato aan ku jiraa 30 kan la joognayna dhibaato xukuumaan ku jiraa 28 kan aanu maanta ku jirana ha dhibaato farax haysi baan ku jiraa nasiiday walaalayaa hadii ay intaas ii dhaafto war uryaan dhibaato ina dhaxmaray dib yaan ino dhaxmaray waxa noo soo jiidanay gacantan baa noo soo jiidanay inaan qaadno ayna kala ilaaliyo walaalayaal baan leeyahay inaan tan waxaan leeyahay la soo tashay ragaynaa inta aanad hadalno oran aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaa si habsami leh u socda barnaamijka tartan iyo tacliin oo ay qabato sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan warbaahinta daljir barnaamijkaas oo kale habeenkii 9aad wareegii 1aad waxa warbixintan inooga diyaariyay wariyaha Xasan Jeelan Cali Xasan Haykal barnaamijka tartan iyo tacliin wareegiisii 1aad habeenkiisii 8aad waxaa xalay ku tartamay oo fowd isdiray qaybtiisii hore dugsiyada sare ee kala ah Cabdullaahi Ibraahin Ufeen iyo waliba Xaaji Cabdullaahi Balidhidin oo labadaba ka tirsan gobolka Bari waxaana tartankaasi uu ahaa mid aad u xamaasad badnaa labada dugsi ayaa waxay soo bandhigeen aqoon iyo waliba midba midka kale isagoo kula loolamaya sidii uu uga guuleysan lahaa waxaa geeriyooday nin waxa uuna ka tagay awowgiis laba wiil oo ay walaalo yihiin hooyadiis aabihiis iyo guri qiimihiisu yahay $80,000 sheeg qof walba inta uu dhaxal u helayo hooyadu waxay qaadanaysaa $13,333 aabuhuna wuxuu qaadanayaa $66,000 waa maxjuub labada walaalihiisana waa maxjuub ما شاء الله وجواب صح الف مبروك وجواب صح والله سنتهين مبروك الف مبروك هذا مركي وترتنكاس سو دمهدي نتيجه لو خا كدواقيه غدومي كخيغنكا برامج كترتن يتعلين محمود الداهر علي اسكول و هو حق لها شد سؤالود ان اسكولكا حاجي عبد الله ايه دغمد باليدين شنتيسي سؤالود و هو كجوابي لبا كميدا wuxuuna ka faa'iideystay su'aal soo geysmay iskoolka sare ee Cabdulla Ibraahim ee degmada Ufeyn halkaas wuxuu ku helay 5 dhibcood dhanka kale iskoolka sare ee Cabdulla Ibraahim ee degmada Ufeyn wuxuu xaq u lahaa 5 su'aalood 5tiisa su'aaloodna wuxuu ka jawaabay 2 kamid ah halka uu ka faa'iideystay su'aal soo dhinac maday iskoolka sare ee Xaaji Cabdulla secretary ee degmada Balidhidhin sidaas wuxuu ku helay 5 dhibcood labada iskool bacaaway waxay heleen 5 dhibcood waxayna noqdeen barbar dhac bay noqdeen hambali wayahay hambali aan leenahay intaas kadib dhageystayaal waxa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin waxana uu dhaxmaray tartankaasi dugsiyada sare ee kala ah Samatar Baxnaan Buuhoole iyo waliba Jariiban Secondary waxa geeriyootay haweenay waxay ka tagtay aabaheed hooyadeed ninkeedii iyo lacagdan $40,000 hadaba sheeg qof walba inta uu dhaxal ahaan u qaadanayo waa xaqiin jawaabta raxaliya qasamayaasha iyo taageerayaasha iskuulka Jiriiban ay bixinayaan waxa weeye ninku wuxuu qaadanayaa $20,000 haye aabuhu wuxuu qaadanayaa $13,333 abartuna waxay qaadanaysaa $6,666 waa hooyada waa jawaab sax ah waa jawaab sax ah mashaallah waa jawaab sax ah dhameystiran hadaba markale gudoomi ku xigeenka gudiga barnaamijka tartan iyo tacliin ha ku dhawaaqo cid ay guushaasi raacday iskoolba wuxuu xaq u lahaa 5 su'aalood iskoolka Samatar Baxnaan secondary magaalada Buuhoole 5tiisa su'aalood wuxuu ka jawaabay 2 kamid ah halka uu garan waayay 3 kamid ah wuxuuna ku helay 4 dhibcood wax ka faa'iideysi ahna ma uusan helin iskoolka sare Jariiban Secondary ee magaalada Jariiban 5tiisa su'aalood uu xaq u lahaa wuxuu ka jawaabay 3 kamid wuxuuna helay 6 dhibcood wuxuuna ka faa'iideystay 3
شالود وصودي نحمدي سمتر بحنان سكدري اسكول مغالد بو هولي صدح لغود بو كهالي اسكو دراهان اما ودراهان وحي هلي سقال لبعض قوشو وحي راعدي اسكول كسري جريبا سكدري اسكول مغالد جريبا سقال لبعض بينو كن راعدي هلك اسكول كسمتر بحنان وافر لبعض هلي Ambalio, Tiriban, Sayal the Board, where score Sarao had the intern Aru Tertik with Armalini in his degree. Into Tertanko, so they had Chase Alagara or the Gestiasha, Bramish Katartani, Italian, a Wedini, Shirkadaha, Golis, Uliba, Tofir, or Bramish Katartani, Italian, Malgrinto, the Kaka Bradania, so I have seen all good behind you about Marna Galia. aw haddu abeen waxa xaqiiqta hore ku tartami doona barnaamijka tartan ee tacliinta dugsiga sare ee kala ah kala dhacda secondary ee magaalada kala dhacda iyo waliba dugsiga sare ee Sheikh Cismaan Qardho halka qaybta labaad ay isku arki doonaan amaba fooda isdari doonaan Mubarak Dahar iyo waliba Cagaaran Secondary School ee magaalada Cagaaran barnaamijka tartan ee tacliinta sanadka 2019 waxa suurtagelisay oo maal gelinaysa shirkada isgaarsiinta gaygeen ee Golis shirkada asal jad iyo waliba توفيق وحنا قيب الحال لك قادنا يسو وزارة وحبرشة دي تعلين تسري دولد بونتلان دلد أهلي بان يسدو كلا إذا عدد دلشر وباهين يسا حسن هيك الورباهين تدلشر برامش كترتني تعلين بوصاصو gudahan baa anaga inta warkii oo aan soo jeedinayo anuu xaa Axmed Maxamed inta warkan warka xiga isku arki doono nabad kaliya